gaarigan iga dambeeyo waxa watay Axmed Cusmaan Axmed Allah u naxariistay waxa uu ku dhintay qarax loogu xiray gaarigan sidii idin muuqato oo gabi ahaanba burburay waxa la sheegay inuu ka yimid dhanka Liberia balse nasiib darro halkan oo ah isgooyska shaqaalaha ayuu ku qabsaday qaraxan oo dabcan hore loogu soo xiray waxa la sheegay Axmed gaariga inuu asiga u san lahayn oo uu ka soo qaatay saaxiibkiis balse isagu uu ka shaqeynayay mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho wararka qaar waxa ay sheegayaan in Axmed markii qarax uu dhacay uu ku dhawaaqay erey ay ka mid yihiin ibadbaadiya ibadbaadiya balse nasiib darro uu waayay cid ku soo baxda dhawaaqiisa dabcan ka badbaadisa booliska gobolka Banaadir ayaa ku soo baxay qaraxa kadib isla markaana la wareegay amaanka guud ee halkan isla markaana Axmed isaga oo meed ah ayaa laga dhex saaray gaariga oo sida wararka qaar ay sheegayaan gabi ahaanba uu ku dhex gubtay waxaana laga helay qaar ka mid ah jirkiisa oo kaliya ganacsatada ku sugan isgooyska shaqaalaha oo sheegay in warbaahinta aysan la hadli karin sababo amni dartood ayaa waxa ay sheegeen inay indhahooda ku arkayeen saddex qofood oo dhaawac ah laba qof ayay sheegeen in dhaawacoodu uu yahay mid fudud balse midka kale dhaawaciisu culus yahay ma ahan markii ugu horreysay oo gaari lagu xiro qarax magaalada Muqdisho balse waxaa ugub ah in qofkii gaariga dabcan qaraxu kula qabsaday aanan laga badbaadin isaga oo ku dhawaaqaya erey naxariis leh oo ay ka mid yihiin ibadbaadiya ibadbaadiya balse uu waayo qof Soomaali ah uu ku soo baxo islamarkaana badbaadiyay noloshiisa Safiya Cismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha